halka aad ka daawanayso waa Jana Galafaro official haddaan ugu socdaan subscribe like share comment intaba waa xagiini haddaba Sharma Boy iyo idinkaan iskale dhaxbaxa ee daawasho wanaagsan. bismillahir rahmaanir assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Soomaaliyeed meel walba joogto asalaamaya waxa waaye horta mar walba waxa isdhaha barnaamijyadan hadalka waxa waaye adigu barnaamijka talentigaaga waxa waaye fan iyo hees oo inta ku eko wax soo hadlin laakiin waxyaabo badan oo waxa jiro aada maxaan kugu qasbay inaad soo hadashid oo kugu kalifaayo waxa waaye wixii ay dadku u jeedaan oo muuqdo ay arkaan oo ayagu maxaa la yiraahdaa fasiranayaan waa gooni laakiin waxa hoose oo anaga shakhsi aan dhalinyarana heesto cid la socota barahan ama og ama ka fanaaniin xaqiiqda markii laga hadlayo fanaaniinta Soomaaliyeed waliba kuwa dalka ku sugan oo dalka joogo waxa waa intooda badan gumeysiga macnaha qaab darni ku jiraan ha noqdaan qaar fiidiyoyo laga haayo kuwa ma aragtay qolobta ka jirno oo maxaa la telefoon ugu gumeysto kuwa dad loo soo adeegsado ma aragtay oo dad ma aragtay Soomaaliya dadka joogana waxa waa xaqiiqda markii laga hadlo $20 qofka dad soo dhiibtay ku soo adeegsato qofkaas aadaalid dad ay ka soo wada jiro oo ku soo aadayo waxa waa muhiimada aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay horta barnaamijkeena oo socday oo bilow ilaa dhamaad oo waxa waaye YouTube ku saabsanaa YouTube-kii gacan inuu galo YouTube-kii inuu soo noqdo inaan raali gelin soo bixiyo inaan hadana wax ka soo jafo waxa soo dhan xaqiiq dhab oo guud ahaan hadana naga maayo waxa dhabto hadda taagan markii laga soo tago qadartii dhacday iyo maxaa la yiraahdaa tacsidii oo nagashay iyo xabsigii markii laga soo tago waxa waaye horta nina qalad nagu soo maagay anaga oo qaladka markuu nagu soo maagay maxaa la yiraahdaa anoo iska joogo Djibouti aqoonna aan u lahayn waxbana aysan naga dhaxeelin waxaan arkay nin iga soo hadlayo aniga maxaa la yiraahdaa oo bilaa macna dara been u jeedo oo cad ka hadlayo ninka waa marmar waa arki jiray maxaa la yiraahdaa laakiin kuma xirneen aniga nin oo social media ku jiro oo yahay qabyaalada iyo siyaasadda ka hadlay waxyaabo noocaas inuu yahay arki jiray marka arrimo iga waaweynayeen waxa soo meelay jiray kulay dawlad iyo wax isfahansan yihiin iyo waxyaabo dad isqabteen inuu ka hadli jiray waxa soo meelay jiray laakiin kama dambeys waxa ogaadeen in iska madadkac ah oo iska hadlo oo siyaasad xataa aan waxba ka aqoonin dawlad aan waxba ka aqoonin qabiil aan waxba ka aqoonin because ilaa hadda qabiilku uu yahay iyo qoladu uu yahay ama aqoon u maleeyay mana maleenayo dadku uu sheeganayo inuu ka dhashay because qofka waxa waaye dadku uu sheeganayo dad wax cisto oo dad macnaha maxaa la yiraahdaa qabiil Soomaalida kamid ah oo la yaqaano oo magac ku leh oo dad ka dhashay oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo fanaaniin leh oo wax walba leh waayo oo waxa way qofkan haduu qaldan yahay qabsan karo laakiin aniga hadda waxa aaminsanahay shakhsigaas asiga ah waa magaciisa qaadin oo Soomaaliya oo dhan ay wada ogtahay YouTube-kiga hadda kor gacanta u gali jiray waxa way in uusan qolaba lahayn qof qol cid oo ka dhashay ama loogu dacwado uusan lahayn xaqiiqda markii aan ka hadlayo horta aniga cid aan ka baqayo oo Ilaahay ma jirto maxaa waa daraadno waxa igu kalifay in aan aniga inta soo fariisto oo aan live inta u soo galay YouTube aan soo dhaw maxaa la yiraahdaa apa social media tahay maxaa la waa ka baqaya kana waa ka saaraya waxa waa aniga waxa soo wacay nin dhalinyaro ah oo YouTube-kiga hayo oo walaalkayga deeq darajo oo Kenya degan oo meeshaas joogo waxa waaye oo dad is-aaminna aan ahayn YouTube-kiga asoo 8 ku maraya u dhiibay deeq darajo oo aan waxba ahayn waxna aan ka jirin waxa way gacanta ku soo qabtay copyright igu sameeyay waxa waa ku tatayay waxyaabo badan oo igu sameeyay YouTube-kiga waxa way heesaygu ii xiri jiray waxa way account igu xiray YouTube-kiga lacag inaan ka sameeyo heer oo i gaarsiiyay wax walbo si walaalnimo iyo kalsooni ay nooga dhaxayso oo isla marnay waxa waaye qof aaminay aan nafteeda aan ku aaminay waxa wixii uu ii soo diri jiray wax walba ii sameyn jiray okay ninkaas aniga saaxiibkayga maanta hadii uu gacan u galo ama gacan bil aadan ama qof uu gacanta ku dhigo waa ku qasbanahay in YouTube muhiim ma ahan naftiisa muhiim ah Soomaali Maxamed ha ogaato ama ka dhaadhacdo aniga ku adkaysi waan ku adkaysan karay ninkaas markaan lahaa 48 saac wada kaaga saaray markuu ilaaha aan lahaa wax aan xaniyahaaga fuul waxa iga qaadi kartid malahan anoo Muqdisho dhax joogo oo aan cidna ka baqaynin oo aan isdheyn qabiil aan aaminsaneen oo kan yahay idaarood iyo fikir ka dhaay qabiil iyo inta ku jirta waxaas ugu jirin xaniyahayga nimadeeda anoo kalsooni kale aan deeyna cidna aan deeyna ama cidaas ka dhicinaysa ugu jirin ama qofna u soo marin rabina nimadeeda xaniyahayga ku hadlay inuu soo waxba iga qaadi karna oga because fanaaniinta Muqdisho boqolkiiba 99 gacanta ugu jiraan nooca gacanta ugu jirna aniga ma ahan
فهمتي وأنا يقول سوق الضمي جبوتي وكسو بلاو يقصو دبا دغتay waan ka aamusay shibanka ere waxyaabo badan oo ka hadlay Djibouti jooga gaaja ku dishay kan oo ka hadlay waxyaabahaas ka hadlay waan ka aamusay ilaa Muqdisho imaade waxa waaye wuxuu ilaahay farmaajo iyo maxaa uga soo hadashay arintii hadana shibanka ere wuxuu yiri showka ma qayb gali kartid macna salku ii saare wax igu kalifay marka anoo aan ninka aan u naageenin aan ka baqin oo aan video u igeynin oo waxban igu sameeyeen wax igu kalifay inaan dhaho aniga habeenada kamid ah anoo garow jooga wax soo wacay deeq darajo soo wacay wuxuu igu yiri ninaga shit wuxuu igu yiri nina bas qoolay waa ilaa waxa soo wacday gabar maskiin ah waxay u tiri gacan ugu jirnaa ninkaas gacan ugu jirnaa adiga dartaada naloo haystaa bas aniga awoodeedu waxay noqotay ninkii inaan waco aan dhahorniyo aniga adiga naga dhaxaysaa dagaalkan waxaan maxaa ku haysataa dhalinyaradaas oo waxa way wuxuu adeegsaday nin laga baqo oo rasiid nuur loo markii aan ka daba tagay aan dhahay war ka baqin waxba idinku ma sameey karo waxa la itaha Ahmed Rashid aan dhahay waxa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyar Soomaaliyeed dilaayo laamiga dhaxdiisa ku dilaayo videogaas markii arkay ninka saaxiibkayga waa u baqaanay waa u baqay bis ninkii markaa waxa wuxuu igu yiri live soo gal way bari fad waa bariye ninkii markaan bariye waxa waay waxa la ii sheegay ninka saaxiibkayga ahaa in la sii daayo deeqdiri markii la sii daayo waxa ku yiri saaxiib ka soo tag meeshaas waxa waay imaw jimeelkayga ninkii gacantiisa soo gale inta imaa ku ere waxa la deeqdiri ka soo tagay ilaahay deeqdiri familkiisa meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo ka soo carro oo anigu xabsi ku jiro oo garow ila imaado waxa Soomaali wax ma fahansanin deeqdiri ku qayaan waxyaabo noocaas ka hadlaya marka hadda waxay taagantaa waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxa waay ninkii maxaa la yiraahdaa hadii YouTube baasweerkay wixii oo dhan gacanta ku haystaa inta ka baqaay ma laha gacanteedina ay ugu jiraan waxa waay maanta kalsooni iyo khibrad aan u leeyahay oo Soomaali ugu aamintay aan YouTube la soo fariistay ee qofna ma bari jirin xanii igu jiray oo Soomaali isku barin wali igu jira waxa waay daciif waay nin rag ma ah meelaha hoos ka soo hadla meelo hadeerta wax ugu kalifaa waxay tahay codkii dad waxaa jiro oo dad waaweyn oo arrinkiina ogaadaan rabaan dad asxaabta kamid ah oo codad aan markii aan ka qabanayno iyo ana la wadaag ana diray waxa waa dad u diray waxa waa inay ogaadaan adi codadkii la soo dhigay YouTube marka message ani ninkaas aniga YouTube-kayga iguma soo celinaysiis ay heshiinay YouTube-kayga xaniyi marka hore la iga qaaday la igu soo celiyay habeenada kamid ah oo deeq isla joogna deeq telefoon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Ahmed Rashid Allah ka hadlay oo Ahmed Rashid ka telefoonka ka qaadnay deeq waxaan ku iray saaxiib adaaninkaas ninka la yiraahdo Ahmed Rashid u galiyay gacanta YouTube-kayga waxa waay hadeertaan adaaninkaas saas waxa la yiraahdo iga hiilay waxaan iga ma qaadi lahayn YouTube cusub aan aniga hadda sameystay YouTube kaasna waxa waa uma baahni laakiin xaqiiqada jirto waa ka soo hadlayaa baa ku yiri asoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed sharaftiisa uga baqaayo Ahmed Rashid oo YouTube-kayga ii soo celi intuu wacay anoo aan la baryo tamin aan wicin oo soo gala qadka ninka la yiraahdo heblaay hebelka caliso markuu soo galay wuxuu yiri iyo kuugu wareejiya sidii YouTube-kayga ugu wareejistay maxaa la yiraahdaa oo aan deeq darajo baasweerkii wixii hadana ii bedelay bas markaas walaalnimo oo iiga codsado yiri maxaa la yiraahdaa ii soo gal YouTube waa ku bariya ii sheeg bas inaa YouTube-ka kuugu wareejinay aan bas aniga sheekada meesha ku ekaatay wax walba aan islaha sidii aan dhacday bas hadeertaan ala kulli xal muhiimada soo fariisa waxay tahay waxaan inuu tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan wuxuu soo diray waxa waaye xayaat ka jiro waxya wuxuu leeyahay waxyaabo oo maxaa la yiraahdaa waa ku qaabinaya video waa ka duubaya kan uu duubaya meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin oo naga soo maraya ma fahanti Soomaali Maxamed waxa uu sheegaya aniga horta cid aan ka baqaayo ma laha YouTube-ka maanta haduu hawada ka baxo فكيو يوتيوب واحد أقبلنا ملهن وحاول أنا ونولهاي ضد باكر شيء Soomaali Maxamed aan ka dhashay laba tanjira ahay mar walba jaanis ah haystaaniga laakiin waxa inii sheegaya dhalinyarada Soomaaliyeed waliba fanka dhalinyarada fanaaniinta in ay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi
idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada idinla wadaagaan heese idiin soo gudbiyaan laakiin xaqiiqada marka idin kala hadlo dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan waa loo cagjugleeyaa qaarkood video waa laga hayaa qaarkood wax walba lagu sameeyaa qaarkood dadaa loo adeegsadaa ragaa loo adeegsadaa ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay muxuu idin daba taagan yahay sharma muxuu uga soo hadlay dadku waxay isleeyihiin hadeer sharci sheekadan weeb aamustee muxuu sharmi iyo haddana uga soo hadlay waxaa waaye wax uga soo hadlaya dadku kula feeso naagu dhalay weli cagto noo saaraya waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo nimadiisa annaga naguma soo aadayo nooguma cagajuglenayo meelo hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya dagaalada ciifeed cidiya hoosteedu nagala diraaya waxa inii sheegaa aniga hadeertaan deeq darajo walaalkayga waa isla joognaa waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiis u baqaan heerkaas soo maraaya oo la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa inta loo idin diraaya oo aniga xataa la idhaa waa lagu inta lagu diraya waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno dhibaatada jirto dalkeena loo ogyahay horumar ku sameeyayno dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo firiyo ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaabo ayna u dulqaadan karin fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ugu soo dulqaateen waxa idin sheegay aan qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro ciilka iyo ilantana waxa ay keenayo waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aad tuso waxaa waaye meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggooda naga soo maraya iyo meel aanan maxaa la yiraahdaa dad aan hadhoon eed aniga tusan oo koraysa oo dartiina wax walba noo gaaraan leeyahay Soomaali Maxamed aniga waxaan rabaa in ay ogaato dib زائد فنانين Soomaaliyeed aniga u hadlay afka fanaaniintu ku hadlay waliba kuwa dalka ku sugan dhibaato زائد naga heesato xagaan iyo maxaa la yiraahdaa dadkan ku sugan dhankaas maxaa la yiraahdaa qurbaha hadalka aan ku dheeraanaynin Soomaali Maxamed waxa waaye waa ka raali gelinaya xanaaqda iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay waxa waaye arinka ina ogaataan arinkaas meesha uu marayo ninkaan uusan naga dabaharin cagta uu noo saaray haddana waxa ka sii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlay xaniisa maaha ninnimadiisa maaha raganimadiisa maaha mar walbo aan ninkaas ina ka hortaga aad dabco waxa ay soo hor istaagayo Ahmed Rashid waxa soo hor istaagay Ahmed Rashid ninka noogiilay ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadanayso ninkaas oo naga soo maray ninkaas markuu awoodi waayo deeq darajo cilmi kuma dhamo wallahi oo billahi oo talaa xabad cilmi ah oo intaas dhigano isku dhameen awood waxa u yeelan in YouTube-kiisa ahwada ka saarno oo naga soo weerarayo oo awood u yeesay deeq darajo وكذب التجي وحبوه نقاد وأسيج الماء حقه قوته أسيج واحد بالصبايا حنية ما أقول ماشى سو جرا طلع وحقوه لا أفار قبيل كمرك قف قويه نسوا قبيل كمرك لوجو خلدمه قف قبيل لوجو هنا لكننا أنا قبيل لهن قبيل وحقوين لكن ما أنا لهن صومال ما أنا كجرين أو واحد أنا ترين أفكار أنفاق كهايو أو إسكودرا قبيل قويه النسان وحواي وحلودن قضاء قفك قبيل وحكي يقانو قبيل وصوحبك أقولين نرجع وصوحبك أقولين هير وصوحبك أقولين وحواي اللي يرد الصومالية وحبك أقولين نكاس نوجبي أو اللي يرد أحمد رشيد عنده نوجلي وحاول هذا مجبن أو معناها إن وحلوينا عن العشرة ما يوتيوب كيجي إن معناها قعنته كويستو أما ولي الحكم يوتيوب كيجي أنا قعنته كويستو حتى درجة جاد قعنتكم معايا أكون تيجي أنا قعنته كويستو يوتيوب كيجي أنا قعنته كويستو حاول أنا قعنته كويستو لكن ولي أجد جبلين يضط كي درجة إلا حتى وحاول وكسرت نولشيسي وحي أسعد هرمركيسي ماشي جوج وكسرت وحاول حياة كاجل أيضا الصدق كلا تكبرها وكسرت تكتي وحاول حمر يكسرت هاي وقصة ضبطته وحاول ضبطه وحضر وخبطه